صديق محمد علي او اه ويل دالانيراه يا مانتا مغالدة غاريسة كوسو بندقاي بوغ وكو قري لغادة افكا سوماليغا بلشاو بادنه دالانيراه ايا كاسو غيب غالي فوريتان كمانتا بوغن بوغن اوغو مغادري بربوري غاجادا يو شاقي ان قوريتان كي سو سو باللاباي ساند كي لبادا كوني لباتان كي اساقو نور باهين تا استافا فاهين كسي يدد كمانتا كاسو غيب غالي ده فوركا بوغن قريسي سو حان باللاباي لباي كوني لباتان كبش تواناد وحان سو قبقبيي labada kun labaatan iyo labada bisha koowaad January kan waxa ka dhacay bandhig aad u qurux badan oo bandhig buugeed buugaas aan iga qoro aan ka ahaa waqti in muddo uu qaadatay buugaas inaan qoro alxamdulillah waxaan la soo dhaweeyay bandhig aad u qurux badan oo ahaa bulshada aad u qiimo badan baa ka soo qayb gashay dadka siyaasiin culumo dhalinyaro iyo bulshada aad baad u mahadsantihiin bandhigi xiga buu insha Allah rajaynayaa in midaas ay dhacaan marka buugan waxa uu ka hadlayaa qaaradda Afrika gaar ahaan ciwaankiisuna waa burburi gaajada halku dhig buugan waxa waa fikirka wanaagsan xal raadinta iyo falalka wanaagsan waxaanu ku wayahay 15 cutub walba waxaan ku xusayaa taariikhda su'aal iyo qisooyin insha Allah waxaan rajaynayaa cid buugaas heesho inuu waxaanu ka faa'iidayto insha Allah ta'ala sadiiq maxamed cali ayaa dhanka kale fariin u diray daayarta dhalinyaradu waxaan baaq u jeedinayaa wax walba inuu qotabo isku day inaa bulshada waxaanu ku soo kordhin karto waxay doontaan ahaan noqoto wax yar ahaan noqoto wax weyn ahaan noqoto waxaas ayaa mar bulshada ku soo kordhinayso bulshada wax badan buu u tari doonaa isku day inuu isdhiiri oo noqoto qof xoolkar leh oo wax qabad leh oo aqoon leh bulshadiisa noqoto qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay soo bandhigida buugan ayaa iyaguna goobtaasi ka hadlay iyaguna bogaadiyay sadiiq soo qayb galay meeshan munaasabad aad u qurxoon oo walaalkay sadiiq uu soo bandhigay waan ku faraxsanahay inuu maartay una baraarujiyo maartay una tuso waxqabadka iyo samirka ay leedahay qoraalka iyo waxqabadkeeda wuxuuna tusay inaannu anaga waxqaban karno dhalinyar ahaan oo iskaanu isu kobcin karno maskaxdaana aan dhisi karno maasha allah buugan waan gadan rabaa insha allah waan ku tala jira inaan gato dhalinyarada waxaan ku boorinaya inay gataan insha allahu tacaala waxaan dhihi lahaa dhalinyaro ha la gato han la isku dayo in la isku dayo in maanaha dhalinyaro wanaagsan oo wax qoraal oo wax sameyn karto inaad noqotaan insha allah wallahi maasha allah waa arrin fiican oo arrin lagu farxa waaye waa arrin maasha allah waqtigeena waxa la dhigi jiray maalmo baan ku farxayno waa asagana maanta waxa noo noqday waxa la dhigi jiray hogaamiye wanaagsan kulankan aad baan ugu faraxsanahay walaalkay sadiiq maxamed cali oo buugga uu soo bandhigay burburi gaajada marka waxaan kugu mahadcelinaynaa ama aan ku sii dhiirigelinaynaa maadaama aad hawadaada amniyadaada adii aan nasiiso magu soo bandhigtay sii wad oo sii dadaal gacanbab gacanu bay geysaa kafta baa ku goynina kartoonka lagama qaaday sabab baa lagu siin doonaa insha allah noloshana kugu hagaagi doontaa mar un baa noloshaada dhinac ka geyn doodaa waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaa wiilka yar oo fikirkiisa ku dhalasa inuu soo qoro buugan oo ku saabsan burburi gaajada gaajadooto intaasoo nooc u kalficiso waxaan halkan kaleeyahay dhalinyaro badan oo ayagana fikirka qaaway jiraan inay soo baxaan ayagana ay soo dhiibtaan fikirkooda sida walaalkeen isku soo bixiyay ayagana isku soo bixiyaan walaalkayga marna saaxiibkayga oo meel fog aan iskala imaanay runaantii ani asaga meel fog baan iskala imaanay isku dugsiyaan soo marnay isku iskuulaan soo marnay headboy baan usoo noqday marka nin meel fog aan iskala imaanay weeyaan laakiin fikraddan ku dhalatay oo aynu bug qoro oo fikradda markii aniga aan maqlay oo aad iyo aad aan ula tacajab wallahi meel fog baan uga imaaday marka markuu dhaayna buugan qoray sabirkii aan arkay waa rumaysan waaye yacni yaradiisa iyo fikradda uu la imaaday waa wax aan yacni isku dhigayn maasha allah si kastaba ha ahaatee waa markii ugu horreysay oo buug lagu qoro luuqadda afka soomaaliga uuna qoro wiil ka soo jeeday ismaamulkan gaarisa lagu soo bandhigo magaalada gaarisa bishaar axmed daqane warbaahinta istaa gaarisa